فيلم شيك ميديا برودكشن.
magan daahir oo ah nin si weyn loo yaqaan isla markaasna mar walba caawiya dhalinyarada isboortiga kana mid ah dadka ku caanbaxay kubadda gacanta ama miiska magan bal waxaad joogtaa maanta hirda 10 sano ayaa ciyaaraha hirda ay socdaan maanta sanad guuradii 10aad la joogaa bal ka waran dareenkaaga iyo waliba sida aad u aragto 10kaas sano maadaama aad goobjoog ahayd runtii waa farxad weyn waxaanu dareemaynaa dhammaanteenba farxad aad u weyn waayo 10kan sano waxyaalo fara badan aan qabsoomay cayaarihii ayaa kordhay dhalinyaradii ayaa isdhexgalay kubadda kolayga ayaa bilowday oo gabdhaha shacabkii isku soo dhawaaday muhiimadda ugu weyn oo loo subinayna taasi weeyaan maxaa adiga is leedahay 10kaas sano oo aad joogtay oo ambassador hirda aad ahayd waa qabsoomeen oo bulshada waxbaa loo qabtay hirdan waxbay qabatay runtii aniga magan ahaan wax aad u weyn waayo markaan arkay dhalinyaradii isdhexgalayo dhalinyaradii oo dhexgalitaanka macnaha tan ugu weyn muhiimadda waxa waa luqadda Soomaaliga ee ku wada hadlayaan taasaa isbedelada ugu muhiimsan ah ka ambassador ahaanna aadan ugu faraxsanahay intaan sano aan ambassadorka soo ahaa hirda waayo khibradeeda sports ayaan halkan aan ku dhiirigeliyay marka waxay dhalatayna waa dareemi karaa dadkoo dhan way wada arkeen hirdana sidoo kale runtiina waxaan jeclaan lahay in future-ka intaan ka sii wanaagsanaato inta 10kan sano lagu guda jiray ciyaarahan oo hirda ay qabanaysay oo la sugu imaanaya halkan maxaa kaaga baxay wax weyn waxa waliba ka soo baxay ugu waaweyn oo noogu baxay waxa tahay isku imaanshaalka dhalinyarada bulshadii oo isu timid isbaratay oo isdhexgashay oo Yurub oo dhan la iska kala imaanaya taas waa tan luqadii Soomaaliga oo soo noqotay dhalinyaradii waayo dhalinyaro fara badan ku dhalatay wadamadan Yurub oo aad mooday in luqadii Soomaaliga xataa ay iloobayeen marka tiya xoogeysatay sportski ayaa siyaadi heer waxa hadda maanta team Soomaali ayaa waxay u bixaysaa xulka qaranka oo Morocco marka waa taa naftirkeeda waxay ka mid tahay dadaalkii la gaaray marka loo eego ka war bulshada halkaan isugu imaanayso muddo dad kala maqnaa sanad kala maqnaa inay isku arkaan oo kale farxadaas ka war wallahi mid la qaadan karin waayo waa meesha kaliya aan ku arko dadkeegii hore oo isku keen dambeeyay halkan waa kulan la isku arko la isku barto la isagana faa'iideysto waxyaalaha wax waliba dambeyn bal ka waran maxaad u rajeynaysaa hirda mustaqbalka dhow waxaan u rajeynayaa dadaalkan inay sii laabto aniga ka magan ahaana sanadkan ayaa igu dambeeyay ambassador ahaan ka hirda maadaama ay codsiyo fara badan ee dalka gudihiisa iga imaatay aawadeed iyo dadka baahida gaarka ah qaba in loo suubiyo horumar iyo sport hawshaadii ambassadorka rabtaa inaad u wareejiso dhan kale aha adiga mudan bismillaah TV-ga qaranka waa mahadsan yahay taajiro iyo raage fursadda aan siisaan oo ciyaaraha hirdo waxaan qabanay sanadkii 10aad maamulka hirdo futsalka raantii horumar weyn ku talaabsanay xagga futsalka ciyaalkii lagu bilaabay maanta macallimiin waa qaarkood Soomaaliya ku laabteen waxyaabo badan ay ka qabtaan sportiga gobolada kale ciyaartooydii maanta waxay u safteen xulka qaranka Soomaaliya oo futsalka wadamo badan ay ciyaaraan Faransiiska Tunisia Cameroon Italia wadamo badan hadda Portugal oo socona Russia naga cusumay maantana waxa garoonka keenay xulka qaranka Morocco oo noo soo duulay inay nala ciyaaraan qaasatan kubadda kolayga oo kale horumar aan ka sameynay 3 sano ugu dambeysay gabdhihii qaranka Soomaaliya matalayay macallimiinta ahaa ciyaartooydoodii ama ka ciyaarayso ciyaarihii Carabta Kuwait iyo Qatar ka badiyay raantii waxa dhigi karaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka ku nool Yurub aan isku keenay waxyaabaha ugu muhiimsan in ummadda Soomaaliyeed isku raadiyo والله waxyaabaha ugu muhiimsan in arkay waxa ka faa'iidnay Soomaalinimo in dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa iyo waayeelkii iyo madaxdii iyo kulli isku yimaadaan oo sanad walba aan imaano oo waxa ay noqdaan continue la qabto oo faa'iido ugu jirto Soomaaliya waxaan rajeynayaa in
waddankiina aan tagno aan ciyaarahan ku qabano gobollada dhan. waxaan rajaynaynaa dhalinyaradan Soomaaliyeed oo Yurub ka imaad network isku xiran in aan uga faa'iideyno waddankeena iyo dadkeena. runtii waxaan ka mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo saxaafadda oo TV qaranka ugu horeeyo taageerayaashii ciyaartii Soomaaliya iyo Morocco oo ciyaarta u xiisaha badneed ahayd oo run ahaantii dadaalin wiilasha Soomaaliyeed inkastoo Morocco ay ahaayeen koox dhisan oo kalaabyo ka ciyaaro wiilashana kalaabyo ka ciyaaro markii ugu horeysay ku keenno macalinka Morocco iyo gudoomiyaha Afrika futsalka wuxuu yiri Soomaaliya rajay leedahay futsalka anigana waan aaminsanahay oo arinta iyada ah mar walba waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankooda matalaan. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم marka hore waxa salaamantiin TV-ga qaranka oo jaaniskan fursadan qaaliga igu siiyay inaan ka hadlo ciyaaraha hirda oo ka dhaca sanad walba Amsterdam wadankan Holland magacayga waxa la yiraahdaa Saciid Ali waxa aanan deganahay Stockholm sanadana waa markii ugu horeysay aan ka soo qayb galo ciyaaraha koox waxaan wadanaa la yiraahdo Real Husby iyo koox kale oo Sam United ayaguna ka socota labadaba waa aan ku cusubnahay garo ciyaarahan hore aan maqli jirnay waxaan loo soo dhaweeyay si caalami ah waa Yusuf oo kamid ah qabanqaabayaasha ciyaaraha si fiican noo soo dhaweeyay waana naga aqbalay waqti hore inaan ka soo qayb galo ciyaarahan maadaama sanadku ugu horeysay tahay marka waxaan u imaanay kaliya inaan sahamino si aan sanadaha dambe isku soo diyaarino nasiib xumo ciyaartoy badan naga hartay laakiin saasay tahay labadii kooxood ee Sweden ka socday waa soo gudbeen ciyaarahan waxay uga duwan ciyaaraha kale ee ka dhacay Scandinavian oo kale dhalinyaradu dheesho buuq iyo dagaal ya ka dhaca laakiin waxaad moodaa hirda in ay kaga horeyso wadamada sida loo qaban qaabiyo ciyaaraha futsalka anu waxaan kamid ahay dadka qaban qaabiyo ciyaaraha ee Sweden dhinaca futsalka sanad walba marka waxa aan inta ka arkay faa'iidooyin badan oo aan ka faa'iideysan doono marka waddanka ku noqono Stockholm marka ku noqono oo qaabka loo dhigayo iyo wada hadal kale oo noo harsan yahay Yusuf iyo Caawan ka wada sheekaysan doono iyo maamulka hirda sidii ay ugu guuleysteen inay ciyaaraha saan u qabtaan waxaas ugu imaatay 24 ciyaar kooxood oo gaaraya ilaa 250 ciyaartoy wax buuq ama wax dhaawac ama wax dagaal ka dhacay mala marka waa mahad marka hore Ilaahay loo mahadnaqaayo talabaadna loogu mahadnaqaayo maamulka hirda oo ayagu soo qaban qaabiya ciyaartan وانا ما سنت بسم الله الرحمن الرحيم مغعي وحلال احمد عبد الله ايمت waxaa gudoomiyaha kooxda maartay Finland Helsinki waxaan ka imaanay dalka Finland waa sanadkii noogu horeysay ka soo qayb galnay ciyaaraha hirda ciyaarihii waxay noogu dhamaadeen si aad u wanaagsan waxaan loo soo dhaweeyay si aan oo aad iyo aad u wanaagsan maartay waana markii noogu horeysay waxaan rajaynaynaa maartay inaan sanadda imaano annagoo dadaalkan halkan ka sii badin doono insha Allah waxaan u mahad celinaynaa TV-ga SNTV وهذا ورئيسنا قاضي وانا ما سنتين magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Macalin Cilmi waxaan ku magac dheerahay Qooje waxaan ka imid magaalada Helsinki waxaan kamid ahay hoggaanka macnaha isboortiga ee Finland waxaan ahay xogayaha waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa Somali National TV oo na siiyay fursadan qaaliga ah oo aan macnaha maanta ku soo bandhigayna macnaha meesha aan ka nimid waxaan nahay sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hirda oo qaban qaabaysa ciyaarahan waa sanadka noogu horeeyay waxaan ahaa coachkii kooxdii aad arkayseen macnaha ciyaaraha fiican soo bandhigtay waxaan ku harnay quarter finalka ayaan ku harnay waxaan u maleynayaa ciyaaraha macnaha winning iyo losing waa body of the game waa qayb kamid ah gameka waana ka guuleystay waxaan sanadka dambe insha Allah waxaan rajaynayaa inaan si fiican uga soo qayb galno oo aan soo adkayno ciyaartooyda oo aan ku soo talagalnay si wanaagsan waan idin mahad celinayaa daatiin SNTV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي أحمد وليد وحن كصعدا قاحدة فنلان وحن أها قاحدة فنلان كابتن كودا عياره سويناك أيان وجود عين وحن قرنا إلا كوارتر فاينلز وسنة كنوه رئيسان عيارين كسوق يبقلنا وحن للسعودة عيارتوي أو أدو داير حتى الله في عيارتوي أو عياران كسوق يبقلي ساس دراد ما أنت مركنا لقى بدي منيت جبين inkastoo sanadka hore nagu horeysay ahayd insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe markaan imaano anako experience leh
inaan cayaaraha ka soo qayb galno dadka oo reer Hirda cayaartooyda oo cayaaraha nala dheelaaye maamulka guddiga dad walba waxaan rabaa mar labaad inuu mahad celiyo صدق ما شاء الله ولد فضل يا حبيبي تعال how you feeling today? What? How you feel? I'm feeling great. You sure about A beautiful turn. MashaAllah. MashaAllah. I know what the champions, they've done well, they've worked hard. Yes, listen to this. Listen to this. Wuxuu yiri mugdigu. Listen to this. Mugdigu wuxuu wataa baqdin. waa in mugdiga laga saaraa Muqdisho si ay baqdintu u dhamaato. waa former mayor of Muqdisho Maxamed Nuur Tarsan in the house. saxabka waa ninkii Muqdisho maqsiga ka saaray, waa ninkii dhiirigeliyay dhalinyarada Soomaaliyeed, waa nin waqtigiisa u hura inuu garab istaago sportska, waa ninka guddoonsiinaya awoorka ugu weyn iyo tiimka ugu weyn. haye Tarsan in the house. saxabka aawe. ماشي الخخاياشة كبها فيفا ترسن الوقت بدن بعد كليسا وحول بقر لليرة كوسابسن وتيم كوينا وكلمة دادي وحولها هاجي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وحدود بالدقيسين مناسبة آد وروح بدن ويكون مهتسنتا هيئات هيرتو إني قابسو إنتانو دلنيرا والصوماليات إني سكنتو إني إسبرتان إن أي وحكت دحية أي وقادان قار كيمد فنلند قار كيمد سويدن قار كيمد دنمارك قار كيمد UK قار كيمد هولند سويسرلاند جرمالكا What? Finland. Ceylon. Where's that? Ceylon. Where's that? I don't know. intii naas oo dhan ee kala luqad ah markaad u fiirisid Yurub haddana luqada idin midaysa waa luqadii Soomaaliyeed walaalaad tihiin isku dal baad tihiin isku dad baad tihiin isku ummad baad tihiin waxaa la rabaa marka arrintan inaad xoojisiin hay'adan aad ku taageertiin sanadka ka damana sanadkan sidan ka wanaagsan in laga sii dhigo adinkuna inaad isbaratiin ha kala cararina markay ciyaartu dhamaato isbarta isogaada adresada kala qaata isla xiriira Facebook ku wada xiriira muxuu ahaa Twitter ku wada xiriira barasho wanaagsan aad baad u mahadsantiin hay'adda idin qaban qaabisay Soomaalinimadu ha xoogaysato midnimada Soomaaliyeed ha xoogaysato calanka buluuga ha noolaado calanka buluuga ha noolaado iri
dhegaysta calanka buluugaana mideeya haddaan gobollo calan u samaysano waan baabacaynaa calankii buluuga laga tagay mid goboleed baa lala soo baxay taasi marka ma noqonayso ummadda ma mideynayso calanka buluugaana mideeya calanka buluugaan isugu tagaynaa Soomaha aad baad u mahadsantihiin عمر سجاع تيم كأوير يا هدون مقليو come and join us عمر سجاع go ahead سي وين تيمكي وكوحدي يقول ستي قرن نوالن كم وذا قص لسال يري ويلشن يوي دلالين كواسي واد دلالين لكن لما كان يجوش الرعدي ولا ما لا هاي هاي يركا هاي فيلم أدي هذا مفرح سنة ما شاء الله هاي تبرع ولا قاعد تبرع يا شو تنقلوا يا بيم تساعد تركب من هذا السكول كرمش يلا خلاص لا يوسع على ساعة انت لا بحنا وانت ما شاء الله كان معنا نكير هذيس صدوا ما شاء الله تيم كذا قاضي واي and بابا عمر ترسلوا لي بتيم صورك هاي صورك كوبك وحاو قاضية وتوبرها وعلي يفرقال هذه صورك ها oh put your hands together the winning team 2014 the champions أي بارتس كلا عليه بارتس هذا ما سيهين هذا ما سيهين the winning team ما شاء الله ولدن بيشترين من وستن ما هو قول بدنا هذا لسه محارتين هذين السلام عليكم. First of all, I want to thank the Moroccan team from coming all the way from Belgium. Have a safe trip back, okay? Furthermore, I want to thank Den Haag for the second place. It was a nice tournament, the 10th edition, very good, mashallah. And I want to close by saying Saabka. I like this guy. Saabka. Well done, winning team. هذا ما تسين أراس لقمة داها لقمة داها أي باورت كلالية هذا ما تسنتين تبرها لقد بدعي كوحدة واحد كبر هكذا يسمى لي هنا كقال تدور مليون مع عرض كجيل. وين كوحدة بدن استاد البدي. وده كده. ويا جوز ماريا أسكنك تاعي ويا بعد ما سنتاي. The special one. Okay, thank you very much. Joseph Maria team kisa. Masin. Hai kuda ranina. Masin. Hayat. Masin. Masin. MashaAllah. Shaqafi عم بتقوتين. كنت جواد داشين. وحال أوران كرر رجدي. Somali basketball كي ويدي هور تاجن تاي. Put your hands together. Come on. قبلوا ماتسيين وقروح بديهين وماتسيين هل كانت جوجر هذا دقائقنا وحان on the stage كوغيريا للمسؤولة هذا تقنن أولو شرفينه بحياة هذه الدار وأمباسادور أحمد فقي on the stage please. Thank you very much Ambassador. Put your hands together. Come on. صعب. على فقي هذا ما تسيهي أمباسادور وأمباسادور كسومالي وفدي بلجيم أو إلى يوروب نوجوغا هذا ما تسيه on the stage. aad ambassadorku waa diyaar gabdhuhu waa diyaar waxaad sugaysaan yaa badiyay waa kooxda ay tababaraha u tahay shukri aawe
بلدها قاطع بليز so just بلدها لنسينا بليز thank you very much keep smiling حناجين عاد كده هاي قصر قاعدين وضع بس هاي سونا وهذا well done صعبك come on what's going on well done guys واد نغفر حسين برد باد نغفر دكتين ما شاء الله وكرر أبتي سكوا أني معنا أبتي ما شاء الله صعبك إذا كمان صعبك all the girls on the stage بلدها قاطع صورك قبلها بلدها لسي هلكا يسوي استاجا بليز قبلها قاطع هلكا يسوي استاجا بليز الصورة هذه اللي قلنا هلكا يسوي استاجا keep smiling حق فيري يا كالابتي كان قعنتا كرسوفول أي حق فيري keep smiling قصة عاد كديها يا سيدي وحق أي عاد ما تسين picture كويحي أولين عنا هاي فيل ما شاء الله happy ما شاء الله لطنان ما شاء الله هذا بديها صعب aad bay mahadsan yihiin and thank you very much you've done well and afaf badan baa ku hadashan laakiin af Soomaaliyeed ku daldalaya ma sha Allah waa dadaashay ninka dalka matali doona away shukri kabtanka ma sha Allah ya idinka la'aantiin fikirkiina ee ideyadiina in basketballka ilaa Soomaaliya inaad gacanta ku haysaan oo aad u baas gareysaan second generation la'aantiin may dhacdeen marka waad maadsantiin taxgalin gooniya saabka warkaale idinku saabka iga adkaan weydeen aad baa maadsantaa soo wow saabka Thank you very much aad oo mahadsantiin dareenkeena caawa waxa waaye heer sare marka waxaan idin rajaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inay maaragtay soo banaan baxaan ee sportiska maaragtay taageeraan qaybta qabiilkana la iska iloobo rag iyo dumar aad baa mahadsantiin idinkuna dadaala halka ka sii wada weydinkaas dumarkana waad maqlaysaan ayuutada wax walba ma aha sportika alla gala la yiri aad baa yes صعب come on boys she's not only best basketball player وقبر يروح بدل صعب كايه aad baa mahadsantaan I'm sorry I'm shy kaadhigay well done the best basketball player and solo waxaana guddoonsiinaya gudoomiyaha madaxda hirda thank you very much she's feeling good waxaan u yeerayaa yaa siinaya awardka الفنان عبد بادل أي أورك بحن دونا the best player put your hands together come on guys أول يصورنا وانين عورين الريفانتا كاميرا دسكما في علم باولنا ديارتي طابرها صوفول عيالك حافظ اللي ما دار تر ريالسك أي قال دقال أب ما تسين ويد دالين the best player of the tournament once more هيا put your hands together أب ما تسين هاي كورك هذا أول من قرنا aad buu mahadsantihiin sawiradiina waa qaateen wixii more information waxaan ka sports kalaali thank you other well done xafladda quruxda badan ciyaaraha isku dhacay ee hirda soo sameysay horta intaas oo dhan waxa madax u hayda wadada soo halkantay waa dadka laba mid ah waa Faadimo Haboon saacad siiya horta in yar baan soo tiriyay maanta dareenkaygu sidoo ahaa sida maanta ee waxaan idhi waa maalin wacan inta meesha joogta mudane iyo haweenkuba ay maqsuudayaan oo muruqay ku faaraan dhalinteena muuqale saca meel saraasiya Soomaaliya mudnaanta leh meel markasta aan u hadlaynaa oo martidan inoo timi soo mara albaab furan mashxarad iyo sacabkan ku soo dhaweeya
ما شاء الله ده هبلهنا موقع لكم مثل سبورتك إيه أنت ويل مانك يا مسكح ذا الجليو مرق شرف له كل علي مرش هو مسدام معملك وهردا معملك هردا إسكاله أمر وفاضو معمودان موسيقى لطميانا هسه هنمرنا بقوين ما أنت وايها عسوب إسكاله hambalya in leeyahay horumar weyna gaara habla iyo halyayaba halkiina ka sii wada hareeraha kale ha eegina hormuud bulsho weyn ahaado walaalays huba ahaado hagaag oo abidkiin ha hakanina Faadumoy adigana waxaan ku yeeray hooyada hirda halka soo gaarsiisay isu keentay maanta intana qof intana dada waxaan idhi Faadumo cudoonay filkii dumar u wacanay farxadaada abuurtaa maanta loo fadhinayaa furihii cayaaraha fiiro gaara adiga leh fisantii haweenay hirta way fogaatee dhalinta ku faantee ha firdhinin amidkeed oo baasantiin I hope it laakiin waxaan jeclahay inaan halkan ugu yeero agaasimaha guud ee hay'adda hirda Dictoresa Faadumo Faarax oo halkan lagu guddoonsiin doono abaalmarin qaali ah oo runtii ay mutaysatay Dictoresa welcome Faadumo Faarax runtii waa maamo u taagan inay wax badan ka qabato horumarinta dalka Soomaaliya horumarinta wadamada Yurub horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan runtii waxaan leenahay thank you idinkana waxaan idin ka rajaynayaa inaad dhihi doontaan thank you so much runtii Dictoreysada ma aysan ogeyn abaalmarintan in la guddoonsiin doono laakiin waa abaalmarin ay ugu talagaleen dhalinyarada ka midka ah guddiga qabanqaabada ciyaaraha hirda Amsterdam Futsal Tournament runtii waxaan u garanay inuu abaalmarintan guddoonsiyo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil aad iyo aad ugu mahadsantahay Saalax Xasan Cumar runtii sidaad u sheegteen ba Marwo Faadumo intaas oo qof iyo waliba in ka madan ba inay oo waliba Soomaaliya ku nool ba inay ka farxisay inagoo dhan waa wada ognahay saxaafaduna waa wada dhageysannahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada AFT oo waliba heerka maanta aanu joogno soo gaarsiinay waa Saciid Xandulle iyo waliba Cabdinuur iyo waliba Saalax Xasan Cumar waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay marti sharaftii oo ugu horeeyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxaan kaloo u mahadcelinayaa danjiri Soomaaliya u fadhiya midowga Yurub Dr. Ali Saciid Faqi waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Marwo Faadumo Faarax oo runtii aanan intaan aysan naga mutaysan in ka weyn ay maanta ahaan lahayd laakiin aanu raali gelinayno Marwo ku soo dhaweeyo waa maasantiin horta aad iyo aad u maasantiin barayskan wuxuu ahaa mid aniga aanan ogeyn laakiin waxaan leeyahay idinka barayska mudan waxaan rabaa dhammaan inaan u mahadceliyo dhammaan kooxaha ka soo qayb galay ciyaarahaanayto kuwa ka imaaday Yurub dhalinyaradii kale oo ka qayb gashay dadkii fiirsanayay dhammaan dadkii noo ahaa martida gabdhaha basketka dadkii Ingiriiska nooga imaaday qof walba oo nagala qayb galay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waa arrin aan ka wada shaqeynayno ma aha in barayskan waxba ima aha ani waxa maanta wax fiican yahay in aan maanta haysano dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xiran oo meel kasta joogta oo Yurub oo dhan iskaga imaatay Holland joogta oo isbartay oo berina contact si sameeyay waxaan rabnay inaan tusno filimkii yaraa oo ay maalintii aan bilownay halkan 2005kii ilaa 2014 aan hadda wadno sanadkii tobnaad ah waxaan rabnay inaan tusno dhalinyarada network ay sameysteen waxyaabaha halkan ay ka barteen dhalinyaradii noqotay oo wadanka maanta u shaqeynaysa oo sportigan ka shaqeynaysa ayaan rabnay inaan tusno laakiin nasiib darro uu noo hagaag waayay haddii uu hagaagana waa in tusi doonaa insha Allah waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo Maxamuud Nuur Tarsan oo naga aqbalay
inuu noo imaado nagala qayb galo ciyaarahan ahna ciyaartooy asagana oo basketka ahaa nin ciyaaraha ay waxay yihiin yaqaana maanta naga aqbalay inuu nagala qayb galo waxaan leeyahay waa mahadsan tahay waxaan rajaynayaa haddii aad siyaasadda dib ugu soo noqoto in isboortiga aad siisid qiimo inaad siisid iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa dadkii future-ka waa inaan dhalinyarada aan siinaa future-ka inay yihiin waa inaan siinaa maxato future inaan siino waayo ayaga aan tixgelin siinaa waxaan rajaynayaa haddii Maxamuud Nuur Tarsan uu ku noqdo siyaasadda inuu siin doono ayagana tixgelin waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo halkaan rabaa inaan mahad uga celiyo dhalinyarada waayaha cusub oo ayaguna hadda ku cusub wadanka isla markaana naga aqbalay inay wali dhalinyaradii gubaabiyaan waxay ka wadeen wadanka inay gubaabiyaan dhalinyarada walina halkaan way ka sii wadaan waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada insha Allah waa dhalinyarada nagu soo biirtay waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo fannaankeena weyn oo Cabdi Baadil oo asna naga aqbalay waxaan leeyahay waa mahadsantahay Cabdi Baadil heesta uu noo sameeyay oo ah heesta isboorti ahna waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantahay wuxuu garab taagay mar walba arrimaha Soomaaliya waxaan leeyahay thank you waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaashay Lucky waa gabadha markasta na garab taagan oo isboorti hadaan qabanayno dhinaceena taagan waxaan leeyahay Lucky waa mahadsantahay meesha ka sii wad waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo lama hilmaamay dadka tirada ka bateen laakiin waxaan rabaa DJ Liban DJ kaliya ma aha waa ninka wax walba qabanaya saalka nagal qabanaya wax kasta noo sameynayay waxaan leeyahay Liban mahadsanid dhalinyarada raashinka noo sameynaysay dhalinyaradii kale volunteerska ahaa aniga barayskayga waa dhiman yahay Abuukar Cawaale oo ah ninka ogtihiin Soomaaliya qaadkii Ingiriiska joojintiisa ninka qaybta weyn ka qaatay oo asagana halkaan noogala soo qayb galay waxaan leeyahay Abuukar thank you inaan noo timid oo maanta halkaan noogu timid Qadro walaashay waxaan leeyahay barnaamijka noo tirisay aad iyo aad u mahadsan tahay waxaan rajaynayaa in gabdhaheena Soomaaliyeed intaan istaagno inaan wax u qabano wadanka kulligeen waa mahadsantihiin waxaan ka tagay oo macnaha dhalinyarada Marookaanka oo noo imaatay dhalinyarada kale oo dibadaha ka imaatay dhalinyarada volunteerka nagula shaqeynayay qof walba oo halkaan qayb ka geystay ama media ha ahaato waxaan leeyahay waa mahadsantihiin qof walba waxaan siinaynaa barayska iyo qiimaha uu naga mudan yahay waana ognahay waxa yaalo Soomaali waxay tiraahdaa waari meysida war ha ka haro ma noolaanayno laakiin nin walba waxa ka hari doona waxa uu wadankiisa u qabtay marka waxaan leeyahay haba yaraatee waxa la qabto wadanka waxa loo qabto waa mahadsantihiin sidoo kale waxaan jeclahay inaan u yeero iyadana maama Shukri Dalbaas oo ugu talagashay inay abaalmarin guddoonsiiso Dictoressa Faadumo Faarax السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردا لما سوكوبي كرو حنبلية ده especially فاطمة يسالة يو سعيد مركا فاطمة ولاشين وحاوب صوت تلقلي شهادة الشرف ولاشين إنتاني إنكم بدن بوينك استنشاء وحنقول له جر جوك فاطمة. السلام عليكم. waxaa ku xiga oo kale oo shahaad sharaf ugu soo talagalay Saalax asagana shahaad sharafkan oo asagana markasta waa xiriiriyaha hirda oo na soo xiriiriya markasta waxaan leeyahay Saalax iga gudoon waxaa kale oo asagana ugu soo talagalay Saciid Axmed Xandulle شرفتاس waxaan oo dhan waxa uu madax ah oo maaragtay abaalkaas oo dhan waxa uu hayna Ilaahay ka sokow Hirda iyo Faadumo Saalax Saciid iyo madaxda Hirda waxaan idin leenahay Cabdi Nuur noolow jiro joog. Assalaamu calaykum.
ayaad u mahadsan tahay runtii adiga laftigaadu mar walba in kaalinta aad ka qaadato howlaha mujtamaca loo qabanayo runtii in la xuso aad iyo aad ay muhiim u tahay waana mahadsan tahay intaa kadib anigoo ku hadlaya magaca ifsan waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo hay-adda hirda faadumo guddiga maamulka arrintan quruxda badan leh soo qaban qaabiyay waana markii tobanaad halkaas waxaad ka dareemi kartaan taariikhda dheer waqtigii la soo bilaabay 10 sano kadib meesha la soo gaarsiiyay waxa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay dadkii ciyaaray kuwii badiyay kuwii laga badiyay waxaan runtii si gaar ah ugu mahad celinay gabdhihii yaryara ee basketkii quruxda badnaa iyaguna ciyaaray iyo gabdhihii kale cuslaaday iyaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sidoo kale waxaa si gooniya in loo xuso mudan gudoomiyihii hore gobolka Banaadir mudane Tarsan runtii asaguna waa nin sporti ah marka waad ka dareemi kartaan dadaalka uu muujiyay muddadii gobolka uu joogay asna waa inuu ogaadaa inuu mujtamaca Soomaalida dad badan oo taageersan uu ku dhaxleeyahay sidoo kale fanaaniinta Abdi Badil iyo fanaaniinta kaleba aad iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin waxaan jecelahay ugu dambeyntii inaan hadiyadan guddoonsiiyo Awaale runtii shaqada uu qabtay in la dhayeelsado maaha jaadka ama qaadka sida loo yaqaan waa ognahay mujtamaca Soomaalida dhibaatada uu ku hayay gaar ahaan wadanka Ingiriiska iyo wadanka Holland oo laga joojiyay kaalintii firfircooneed uu ka qaatay arintaas in la joojiyo mar walba waa in la xuso taariikhduna ay xustaan runtii waa dadaal aad iyo aad u fara badan macnaha dadaalkii uu sameeyay ugu dambeyntii waa lagu guuleystay marka waxaan leenahay adiguna halgankaas mar walba waa la xusayaa hadda koorna wadanka Holland waa noogu timid aad iyo aad ugu mahadsan tahay ku soo dhaw aad u mahadsan yahay walaalkay aad waxaan u mahad celinayaa hirda oo runtii waxaan aragnaa intan halkan iyo dhalinyarada iyo dhiirigelinteeda laakiin dalka iyo dadka dhibaataysan wax u qabata arinta qaadka waxaan leeyahay gabdhaha dhalinyarada I did it for you idinka idin sameeyay inaad heshaan wiilal ilka cadcad oo idinka qosliya ya oo taamidin siiya insha Allah dhalinyaradana waxaan leeyahay idinka ayaan idin sameeyay inaad himiladiina hiigsataan oo inaan caajis noqon oo aad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina wax u tartaan aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay dagaalku UK iyo Netherlands kaliya ma ahayn less than 1% of populationka marka loo compare gareeyo Soomaaliya baa labada wadan ku nool dalkeena uu qaad ku dhibaato ku haya waxaan idin leeyahay war dawladaha dariskeena dalkoodu ka baxaa war dadkooduna ma cunaan war diyaaraday ku raraan oo dalkeena ay u diraan oo dollarkeena gurtaan oo dakhligooda ku qabtaan oo dalkooda ku dhistaan oo dayirteena ku laayaan waa gumaysi dahsoone dulli weeye daaqadka salaamu alaykum
وركديقتال كما آمن بحن سيدتي يديدان أنك وركديقتال كما آمن بحن سيدتي يديدان أنك وركديقتال